qof waliba wuu ogyahay buufisku inuu yahay cudur xun, laakiinse dadka qaar siyaabooyin kala duwan ayay u wajahaan. dadka qaar calafkoodu haddii uu yahay guulo ayay ka gaaraan, dadka qaarna dhibaato adag ayay u maraan mana guulaystaan qaarkood. maxaa yeelay calafkoodaba ma ahan halkay daneynayaan. tusaale, gabar Soomaaliyeed ayaa waqti badan waxay isku dayday siday ku gaari lahayd qurbaha, laakiinse maysan u suurtagelin dadaal kastoo ay samaysay. ugu dambeyntii aaladda internetka ee Facebook waxay iska barteen wiil Soomaaliyeed. wiilka waxa uu ku noolaa isaga xilligaasi waddanka Mareykanka. barasho dheer ayaa dhex martay labadooda, barasho walaaltinimo kadibna waxaa dhex maray xiriir jaceyl labadooda. ninka ayaa gabadha mar waliba waxa uu kaga sheekeyn jiray halkuu ku nool yahay iyo nolosha ka jirta, iyadana mar waliba buufiska xilligaas hayay ayaa kusii kordhayay. ugu dambeyntii Afrika ayuu yimid, labadoodana waa isguursadeen. qorshaha iyo ballankana waxa uu ahaa inuu ka wadi doono Afrika iyada. yoolka iyada ay hiigsanayso waa sida Afrika ay kaga tegi lahayd, waa haddii calafkeedu uu noqdo in mar uun ay ka tagto. dadaalkeedana ma yareen. muddo markii ay isqabeen oo sanad ay kasoo wareegtay, isla markaana cunugeedii ugu horreeyay ay dhashay, waxa uu yimid Afrika. laakiinse waxa uu sheegay isagoo warqado kooban meel ka soo qaatay in processkii ama hanaankii ay ku bixi lahayd hadda uu bilaabay oo meel fiican ay wax marayaan. iyada ma ahayn weligeeda qof wax soo baratay oo xitaa iskuul soo dhigatay yaraanteedii. aqoon daradaas haysay waxay ahayd mar waliba inay dhihi jirtay ninkeeda, bal waa yahay adiga ayaan ka aqbaar sugayaa. intuusan laaban muddo markuu la joogo bilooyin kooban oo uu ku laabto halka uu ka yimid Mareykanka, haddana muddo kadib ayuu yimaadaa iyadoo cunug kale oo labaad dhasha. waxa uu la yimaadaa warqado kooban oo isagoo soo xarxariiqay, waxaana uu ku yiraahdaa meel fiican ay hadda wax ku marayaan, insha Allah ay soo duceey. iyadana mar waliba waa ay duceysataa, laakiinse marka muddo uu la joogo haddana waa uu laabtaa. muddo kadibna waa uu soo laabtaa isagoo isla warqadihii wada, waxaana uu yiraahdaa meel fiican ayay weli wax marayaan. muddo sidaas markay ku wada noolaayeen, isla markaana waxa uu dhashay 9 cunug. ugu dambeyn runta ayuu u sheegay, waxaana uu ku yiri kuuma hayo bixitaan safara, warqadahan hayna dhammaantood waa been abuur. haddii aan wada noolaanayno ila joog, sidii ayaynu ku go'aansatay inay la joogto.